Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleed Kiirso Belleeyo wax garadka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wasaaradaha kala ah caafimaadka iyo gargaarka ee xukuumadda Soomaaliya ka codsaday in gargaar caafimaad iyo mid cunno ay gaarsiiyaan dadkii ku barakacay fatahaadihii wabiga Shabeelle. Nabadoon Jiis Culo Beerey oo ka mid ah hodayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in xaalad bini'aadnimo ay heysato dadkii ay beerahooda iyo deegaanadooda ay waxyeeleeyeen fatahaadaha wabiga Shabeelle, sidaas darteedna dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha ka howlgala Hiir Shabeelle ee bixiya kaalmooyinka ay ka codsanayaan inay u gurmadaan dadka fatahaaduhu ay waxyeeleeyeen. Waxaan rabnaa wasaaradda caafimaadka Hiir Shabeelle inay garab istaagto, inay wasaaraddaas gacan fiican siiso. Berkiyo gobolka Shabeellaha Dhexe ama maamul goboleedka Hiir Shabeelle waa maamul goboleed laba gobolood baahsan waaye. Waxaa lagu jiraa hadda xilliga fatahaadda wabiga lagu jiraa. Waxaa iskor fuulay biyihii wabiga oo guga iyo kii sagayda iskor fuulay. Hadda waxaa la jawaa la gelaa dabka sanaa la gelaa. Wabigana siduu gugu soo fadhiisto u fadhiyaa fatahaadii uu sameeyey ee ilaa biyo xireenka malac. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka maamulka Hiir Shabeelle Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Qaasin ayaa isna sheegay in xaalad caafimaad darro ay ka jiraan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo ay ka mid yihiin malaariyada, tiifooga iyo shuwanbiyoodka, loona baahan yahay in Hiir Shabeelle laga caawiyo garabsiinta dadka ay soo ritaan xanuunada. Hay'adaha ka howlgala Hiir Shabeelle inay gurmad iyo wax la soo gaaraan. Hadda waxaa jira biyo fatahaada jiro laga soo bilaabo baladweyne ilaa Balcad, wixii tulooyinka oo jiinka hubi ahaa iyo wixii kale waa laga baxay. Waxaa la jiraa banaankii sansiyeeri mahasaan. Marka wasaaradda hay'adaha ka howlgala Soomaaliya ama ka howlgala Hiir Shabeelle, waxaan u sheegaynaa inay gargaar degdeg inala soo gaaraan oo inaga taakuleeyaan, anagana wixii na soo geersaan sidii loogu talagalay inaan u geersino. Dadka ayaa naga go'an hadduu Alla yidhaahdo dowladda federaalkana, saasoo kale aan u sheegaynaa inay iyadana gurmadno degdeg inala soo gaarto. Hiir Shabeelle waxay ku jirtaa go'doon biyo oo meel kasta ay bihii ay kusoo fataheen kasiro joor aad dhimaana inta kale tuulooyinkii dalag wax ma jiraan. Marka dowladda federaalka inay iyada nafteeda in lagu soo fiiriso aad iyo aad ayaan u soo dhaweyneynaa. Maamulka Hiir Shabeelle ayaa hadda wada qorsho lagu samata bixinayo dadkii ku ceertoobay fatahaadaha wabiga Shabeelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.